wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda soomaaliya ayaa magaalada kismaayo ka daahfurtay shirka kobcinta khayraadka dalka wariyeena aadan maxamed salaad ayaa soo jeedinaya warbixintan shirkan wadatashiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga kalluumaysiga iyo khayraadka dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka jubbaland shirka ayaa intii uu socday waxaa diradda lagu saaray kobcinta wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka jubbaland iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka uu leeyahay sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray sidii loo tayeen lahaa kalluumaysatada xeebaha gobolka jubbada hoose iyo sidii markaasi loo siin lahaa qalab ay markaa ku kalluumaystaan shirka markii uu soo gabagoobay waxaa saxaafad lala hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka ee dowlad goboleedka jubbaland wadatashigaas wuxuu ahaa qaabkeed inaan u horumarin karna kalluumaysatada waxaan u qaban karnaa maxaa carqabada hor yaalla taasaan ka wada hadalnay waanu isku afgaranay qaabkii kalluumaysatadaan wax u qaban laheen inta tabarta inoo geyso iyo carqabadaha qaabka waxaan u qaban laheen waxay hortaagan hadda sidoo kale waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyey wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka dalka dr cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi socdaalkayga halkan aan ku soo gaarnay jubbaland waxa weeyaan si aan ugala tashanno sidii loo horumarin lahaa ama loo dhisi lahaa khayraadka badda aan leenahay oo kana faa'iidaysan lahay sida kalluumaysiga iyo arrimihii kaloo la xiriira oo ka mid tahay dekedaha iyo maraakiibta iyo sidii ganacsi loo sameyn lahaa oo dadka soomaaliyeed loogu taageeri lahaa sidii ay markaa kalluunka ilaahayn ugu manaystay ee badweynteenna ku jirta uga faa'iidaysan lahaayeen sidii suuq loogu raadin lahaa kalluunkaas oo ama waddanka gudihiisa ama wadamada dariska ama dunida oo caalamka marka ujeedadii aan halkan u nimi waxay ahayd sidii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare cali xasan cali khayre ay noo sheegeen in muhiim tahay dowladda federaalku inay aada ula shaqeyso dowladaha riijanada ama gobolada marka socdaalkaygu kaasu ahaa shirka markii uu soo gabagoobay kadib ayaa waxaa wufuudan uu hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalk waxa ay u dhaqaaqeen duleedka waqooyi ee magaalada kismaayo gaar ahaana halka dalxiiska ku wanaagsan ee goobeyn ee webiga iyo badda ay isaga daraan halkaasna waxaa saxaafadda kula hadlay fariid jaamac oo ah wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka jubbaland oo fariin u diray bulshoweynta soomaaliyeed halkan waxaan ugu baaqayaa bulshada soomaaliyeed qorbajoogta ganacsatada iyo dhammaan ciddii waxgarada in ay ka faa'iidaystaan resourceka soomaaliya oo dhan yaalla gaar ahaan jubbaland waxaan u malaynayaa saaka ilaa hadda waxaanu cunaynay waa qare waa madhaaf waa shamaam waa muus ilaa iyo hadda ma uftidu ma aysan qadayn waxay ku qadeeyeen nimcada waddanka taalla marka walaalayaal waxaan idin leeyahay dhammaantiin arrintaa isgaarsiiya maalgashiga jubbaland ee xagga kalluumaysiga iyo beeraha iyo maxaan ku idhaahdaa xoolaha iyo dibudhuska dekedaha intaba avainable baanu nahay waa soo dhoweynaynaa aadan maxamed salaad raadi ah televishinka qaranka magaalada kismaayo